كان عصير ورطة لما نقول قدمت جود إيه دولة موضة ضامتة واحد موضة إن قارة عمون إن الفوكس الكوت هاي هو إيه ريانيسو أو أي دونيسو دولة دو مال هديد دمت يدو تهينا ومضة أصوى برد يكتو قيمة صحانة كوهيشو ما أها إن العد قارة سيسو وما نفعنا لكن واحد حالك ها كاقايا نموغانا يوحوي إن ندام إحجو والعد قارة أي أحق لنايسو لكن هديد داعات كتهي يعني العاد بدون بهيلي لهي قرن كنا سمعتي سوى كونا كسلان لهذا ترانسبيرن بين نقول لهي نبضى كل انتهى بوندا وضيال ملك استود كسو جنتين كسو دوا هذا برنامج كحوجا سيدي ومانتا مرتي يقول هي أقويها محمود ظاهر عمر أو أقويها مدة أفرية طبعا سنة كسو شقيي هاي ذا كل دوان الدولة دا يسيد أو كلا شركة جارلولي هي وحانو خبير كوية هاي أو كتخصصي معاملكا إيمالية ده أن أقهرين محمود كسودو تلفش سي بي أبضل ما أصنت هاي أن وريا حمسة يو تي فيغا سي بي أ ولكن ما هدنا غياء وانا ما أصنتي أن أدود ما أصنت هاي داو ديالو حن نغا حسوسينا هنتانو برنامج كا حكسي ده أن كو قد يتشرنو وحن كدو ليستاقي دونا إسلام مركاسنا نقفلان غينا دونا إيبكا هانتي دام مقورت ده دنتا قود أدولكا garahan dulka en iibkooda iyo sidoo kale hanaanka loo wareejinayo qaababka ay u kala baxaan iibkooda hantida macnaa marka la iibinayo ma yahay qiimo ku haboona mise ma ay marin shuruudihi sharciigu jideeyay en ugu horeen maxamuud waxa dawladdu awood ma u leedahay inay iibiso dulka danta guud بسم الله الرحمن الرحيم أدي أدور على لومات سنتهاي مرة بعد فلنا هانتور تا حوي نتاعنا نقولين سؤال توسا دولة نبدو سيدة بو حويان ولا social contract بي حويان هشيس بلشويان مرك ما لحظة قرن كلا دورنا يانا وهاي هشيس البولي هاي أما شعب كاي دورنا يانا مرك دورتان واجب كدلنا يو حوي إنه معمولان هانتدا لو ذلي هاي يوم تكرر حس تسوق لدون يو إن لغو معمولو نظام شرعيقا ضلق ويهالا ووافقصان شرعيقينا ودن كينا نوحاو قصرية وحوية تسوق كتموريد سومالي لان و اه مرتعا وقصرية الشرور لضلقا يميش اللي قصور ديكتو ولدون يو شرور لكلانا يوافقضو مركا ولا اعتمادو ارنتا بلك دينت قود يدولك اعتمادو قدوبك لبية تونات يتستورك ايا صفحة فاسانو بهاد ليا لولك دنت قودي وحانتي وقرن كليه رمان قرن كوردن باله دولد دونا قدوبك اللحاد قدوبك لبية تونات فرقدي سي اللحاد بافا فاهين ايسا ودولد دو مارك حقا لغا اوود وي قولي اذا هاي قول اني ايبستو ايبسو أما كو بدلتو وحرق ما قضو كاسواكا وشرع وو قليا لكن لماذا قضو اي انت بدن لبال مرو اما ماشاك موضوع حوي هانتدا اللي ايبي ميا الله مري حنانك شرعيق احا مسيل لغو ايبي قيمه ايو قلمي لماذا قضو ماشا انت بدن كسو بحايا اما بريها وحا اللي ايبي وفرها بدن لك كموقنايا اما اي تهي ان لغو ديرادو oo loo eego si qoto dheer waa labada qodob ee ah in la iibinay inay iibinayso haday baahiyo keento la isku haysto ee waxa la isku haystaa ee inta badan ay tahay in xoog la saaro ama xoog looga hadlo waxa weeye wixii la iibiyay ma loo maray hanaan sharci ah koow waxa kamida ma loo sinnayd iibkiisa qodobka ma loo soo bandhigay ma caddahay sababta loo iibinaya ما عدا هاي قيمة هالجيبي إنها لدونيو إن أي بيدا كعدادان أما أي ترانسبيرن نقدان أو يمضوا عدادان واقطة بضع عن كاس لكن تصور كو الصين الحكومة في مركز شوكتها إله أود شرعي يكون شوكتها شرعي ويبين كرتها هدي لوبا لكن وين شرور الوطن كا تصرف كاس ووافق سنابه وي aan dhawaan dawladdu waxay iibisay dhul kaasoo aan tusaale soo qaadan karno
linka booliska oo bartamaha magaalada Hargeysa ahaa miyaa loo maray hanaan sharci ku jideeyay een walaalada aad iyo aad u mahadsan tahay een dhulka aynu aragnay ee saxaafaduna aynu ka aragnay imikana hawlgalka weynow uu ka socdo een number 1 horta ma aynu arkin meel lagu soo bandhigay oo ganacsada wadanka ay u sinaatay oo dawladdu intay soo fadhiisatay oo TV-da ka hadashay laynama oranin dhulkaas la iibinaya si sax halaal ah loogu tartamo qodobka horta ma aynu arkin qodobka labaadna waxa weey maadaama inuu markaa arkin dhulka la iibinayo horeentiisa qodobka labaadna waxa weey qiimaha dhulka lagu iibinayo macda ama lagu iibiyo macda sababtan waa cadeyna waxa weey waxay ahayd in marka hore ganacsada loo soo bandhigo transparent ay noqoto ummadu wada aragto dawladdu sheegto qiimaha ay ku iibinayso ummaduna markaa wixii awoodaya ay xamsow ka wada qayb qaataan oo nin kastoo awooday uu yimaado arrinta qiimaha maadaama laynoo sheegin dhulka wixii lagu iibiyey tusaale haddaynu usoo qaadano miisaaniyadda 2024-ka lacag la geliyey way jirtaa laakiin lacagtaasu ma tahay tii dhulkaa lagu iibiyey mise dhulal kaley tahay ma garan karayn waxaase muuqata dhulku maadaama uu ku yaallo sentarkii magaalada dhul weyn uu yahay dhul qiimihiisu sarreeye uu yahay inaanay lacag u dhigantaa ka muuqanin budgetkaa la soo bandhigay 2024-ka budgetka miyay ku caddahay dhulkii laga iibiyey danta guud ahaa ee bartamaha magaalada Hargeysa miyaa lagu caddeeyey maaliyadda mise lagu macaddeeyey afriito lacag ilaa 100 bilyan baa ku jirta oo ka muuqata laakiin kuma cadda inay tahay dhulkaas ay tahay runta marka laga hadlana dhulka suuq waa dhul aad u qaaliya xamsow haddaynu xisaab ahaan u rogno oynu eegno maqsinada yarar ee suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku yaala waxaa lagu iibiyaa qiimayaal aad u badan tusaale ahaan oo kale waxaa laga yaabaa halka mitir isku weer ee suuqa ah lacag almost 10,000-8,000-7,000 meelaha inuu yahay that's markaa eegtid qolka yaree 5 mitir dhinaca u ah 14 mitirna dhinaca u ah haddii la qiimeeyo suuqa bartankiisa wuxuu tagaa inta badan ilaa $700,000 markaad eegtid dhulka imika aynu carabaabneed soo hadal qaaday dee dhul almost haddii xisaab ahaan la eego ama bidkiisa la eego kama yara ilaa iyo 4,000 mitir square kama yara marka haddii qiimihiisa la eego waxaaba laga yaabi lahaa in 2 sano wax ka badan budgetka miisaaniyadda dawladda ay ku filnaan lahayd ama ay ka badan lahayd waa haddii lagu iibiyo qiimaha saxda ah ee dhulka uu leeyahay oo dhulka la midka ah ee suuqa ku yaala loo eegi lahay waxaa u suurtagal inay $500 milyan ay qaranka uga soo bixi lahayd marka mirka aan doonayo inaan iftiimiyo waxa weeye marka qofka caadigii uu dhulkiisa iibsanayo ma doonayo inuu qiimo jaban iyo wax hooseeya ku iibiyo marka hantidii qaranka la iibinayana waxaad moodaa in dee qiimo aada u hooseeyo oo aan u qalmin dee lagu tuuray laba qodob labadaba faa'iido uma laha ganacsatadu inay u sinaato meeshii la iibinayay waa u faa'iido in la soo bandhigo qarankana waa u faa'iido oo waxay ku heli lahayd dawladdu qiimo la mid ah ka suuq tusaale haddii aan usoo qaadano dhulkaa la iibinayay haddii la jarjaro oo laga dhigo dhul yaryar oo la yidhahdo ganacsada waliba wuxuu iibsanayaa 15 mitir oo saas iyo 15 mitir oo saas qof kasta waxaa laga yaabi lahaa in laga qaado lacag $500,000 waxaa laga yaabi lahaa inay qarankana u noqon lahayd lacag muhiima oo fara badan isla markaa dad kala duwanina ay ka faa'iidaysan lahayen oo iyaguna ay faa'iido badan ganacsi kala duwan isla markaana dhulka uu noqon lahaa mid ay u siman yihiin dadkii oo kanu intan ka helo tan kale intan ka helo marka laba faa'iidaba walaal way keeni lahayd dawladda lacag badan bay u noqon lahayd dhulkiina dadkii waa wada gaari lahaa marka waxaad moodaa labada qodob ee ah nidaamka sharciga loo maro iyo value-ga ama qiimaha dhulka dawladdu leeyahay in labadaba aad iyo aad looga hoos maray oo aad moodo in dhulkii dawladdu ay noqday yacni waxaan qof lahayn oo kale saarahaan kale la tuurayo oo la tuurayo marka qiimihii ku habboonaa lama siinin dhulka exactly way ka muuqan lahayd 100 milyan baa la soo geli lahaa qaranka budgetkiisa ka muuqan lahayd
sidoo kalena dawladdana saasadan u ahaan lahayd marka markay doonayeen inay iftiimina waxa weey dhulkii dawladdu wuxuu la mid yahay dhulka kale ee la midka ah halku ku yaalo waa la qiimo marka halkii dawladdu qof ay ka siin lahayd lacag tabana ay kaga iibin lahayd laba qodob waa muhiim inuu wuxuu noqdo daahfurnaan oo ummaddii loo soo bandhigo sida uu sheegayday shuruucdeena procurementka iyo iibku haddii qofku iska iibin waayo dhulkiiya nidaam loo soo bandhigaa jira guddiya qandaraasiyaa jira wasaaradaa jira howlihii guud baa soo gelay maaliyaddii baa soo gelaya ummaddii inuu open u noqdo oo u wada furan u noqdo oo ummaddu taqaano hantida dawladda ee la iibiyey qiimaha lagu iibiyey sababta loo iibiyey isla markaana ay budgetkeena ka muuqato maxaa u diiday dawladdu inay nidaam daahfuran ay ku iibiso dhulka hantida guuda waxaa su-aal badan mahadsan tahay horta waa danteeda waana danta shacabka labadaba waa u dan laakiin waxaad moodaa ganacsada horta dhammaan dhulka danta guud ee dawladda ma wada doonto waxaad moodaa in gaara un inay focusir ku tahay oo ay eryanayso oo ay doonayso dawladdu mar haddii danteedu tahay inay ummadda usoo bandhigto qiimo saxana ku hesho ma aha inay cid gaara siiso umana fiicna laakiin waxa halkaa kaaga yara muuqanaya waxa weeye in nidaam eex jiro oo cid gaara ay u xaqiinayso laakiin hadday daacad ka tahay iyana lacag badan bay heli lahayd qarankuna sumcaddiisa way ku wanaagsanaan lahayd oo transparent bay noqon lahayd bulshaduna way ka wada faa'idaysan lahayd taasaana iyadana uga haboon xukuumad kasoo joogta wey midka tani uga joogta ta soo socota mid walba waxa la gudboon in wixii dhulee dawlad dan guudee la iibinayo marka hore ay caddaato sababta loo iibinayo marka labaad la waafajiyo nidaamkii sharciga u yaala marka saddexaad faaliyuga la ilaaliyo si dee qarankii wixii sii weeyaane uu u noqdo wax ummaddu wixii ummadda inaan yani la beytamaalin oo la daadaadine ay noqdaan wax ummaddii u xafidan dee mas-uuliyaddana ciddii markaa joogtaba ay u gudato si sharciga nidaamka waafaqsan anigoo hadalkaaga tixraacaya maxamuud hay-adaha dawladdu iyagay si dheelitira oo check and balance bay isku yihiin haddii aynu eegno guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada somaliland ma qaadeen doorkii looga baahnaa iyo tallaabadii sharci ay ku xadidi lahaayeen hanaanka noocan oo kale ee lagu xaraashayo amba lagu iibinayo hantida danta guud walaal aad iyo aad baad mahadsan tahay waa saaad sheegtay weeyaan dawladda horta waa saddex dhadhaar weeyaan fulinta iyo baarlamaanka iyo qeybta sharciga ama maxkamadahaba inagu waxaynu toos u dooranay xukuumadda iyo baarlamaanka labadooduna waxay kala leeyihiin waajibaad kala duwan guddiyada baarlamaanka ee shaqadan leh waxaa ka mid a guddida la yidhaahdo guddida dabagalka hantida qaranka ee ilaalisa guddidaa runtii markaad eegtid tallaabooyin fara badan ayaa u yaallay marka ay arkaan hanti ummadeed ama dan guudoo la iibinayo number one wasaaradaha ku shaqada leh inay horta u yeedhaan way mas-uuliyiintooda la xisaabtumaan waxay xaq u lahaayeen wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta inay u yeedhaan weydiiyaan tirada hantida la iibiyey lacagta lagu iibiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda bajadka ka soo xarooday hantida la iibiyey isku jeegareeyaan oo eegaan ma isleeyihiin wixii ummadda ee la iibiyey iyo wixii bajadka la geliyey eegaan ma loo raacay nidaamka sharciga ahaa shaygii ma lagu iibiyey faaliyugeed marka intaa midna ilaa hadda intay noo muuqata guddidaas wax tallaabo ay qaadeen maynu arag ummadda laftigeeda iyo shacabka laftigeeda haddii laga dhagay adeegay umay soo bandhigin warbixin rasmiya oo ku saabsan sharci jebinta dhulka danta guud iyo hantida la iibiyey marka runtii waxaad moodaa kuwa laftigooda ama guddidaa laftigoodu doorkii ay qaadan lahaayeen hadday tahay inay ummadda si open ula hadlaan oo yidhaahdaan intaasaanu soo ogaanin waxaasay tahay sidaasay tahay wasiir hebel wuu inoo suurtageli weyday ama wuu noo iman waayey hadday dee jirta bayna u yeedheen halkaa waxaad moodaa isla xisaabtankii inuu waxogay sidii loogu talagalay aanu ahayn guddidaasuna dee kolley waa la soo bandhigi doonaa haddii la haye anugu ma arkin meel ay ku soo bandhigeen noocyada hantida la iibiyey qiimahooda ummadda ugu sheegeen in loo maray nidaam sharci iyo inaan loo marin marka guddidaa waxaad moodaa laftigeedu iyo baarlamaan guud ahaanba
إن الضيعان دور كأي كل هاي الدار أنت هم تدا وما تكون رايس. محل جدول مركاي مكاب. إن ولا محل جدول حوين رول كذا قاتن دور كأي كل هي شرعي إن قاتن وزير دا ويران لحساب تمام وما دا وشيران وحي كخل دمي حبراعة وحلويني وما دا وشيران دخلي كصو حراضي يك هذه اللي جوي بيفرق ولا حاجة ونقول نسوي حلمي أي وشيء and صوبن ديجان وربحنا صوبن ديجان سو أبينا أي وربحنا تود صوبن ديجان وما دورني هش وايو دتكو وعشور بحية ضل كنا دتك عليه مركا هدي أنا هلي كريم وربحنا كصابسن هنتي ده أي وديبتين ما راح نقرأك دي مشكلة دوية مركا إني يجونا دور كورواك وي هنتي ده لي إي بي إي ما لقرنا يا سبب تلو إي بي إي إيو حيا بحى كوبا حيسا هنتي داس إن ولا الأدب ده ما هتصنت هاي ولي معطى ما نحن نعرف وربحين أي دولة كصعب إنك تي سبب تلو إي بي وحلو وربحين أيو وح أي دور تا إن ده أمضى أما شعب كريم سومالي لان ما دام هنتي دولة هاي هنتي كودا هاي ساي هاي إن الدولة ده سي أوبينا وده فرنا ay tiraahdo waxaanu yibinaynaa dhulka caynkaasa iyo caynkaasa iyo caynkaasa waxaanu ku bixinaynaa wax caynkaas isla xisaabta kaaba halkaas iyaga imi ka su'aalo farabadan u iman lahaa imika halkaas ay kaga hadli lahaayeen laakiin maynu arkin sababtii lama soo bandhigin qiimaha lagu iibiyay lama soo bandhigin shacabku wax war oo loo soo bandhigin haday noqoto wabsiyadeeda ay leedahay dawladdu ay leedahay وسيدة البرلمان كي يقدير البرلمان كده بقول كده اللي هي واحد مودة إنفورميشن كي شعبك ما كحريبة مودة مركا ما ينو أركي سبب تاني اللي مش يجين لما نصوب بنيجين دي أمد دون حق بيقول لها ما دام يوحي ودي يو أي تهاي دي هل تدو دي أي تهاي إن لو صوب بنيجو أو لو شعب واي وحي ويان هو وحي ما قوضة الحياة أو وحي نو الله يمنحي تسال هاتي نسوا قادنا حمسو ما أنت دولي دينا هتا بيكتو واحد تير إن تاس أو حفيز أو دولي دولي دهاي أو وزارة دود أو كيلو كتر waxaabay tahayeen inuu isku dhigno meel uu baahan dhul degu inuu biibin si dowladu iyadaa u baahan inay bursu yibsto oo ay ka dhisto meelo wasaarad ah oo loogu shaqeeyo taranka taan ku dhido su'aal isku dhig iyo u baahan tiin yibso soo ma baahan way marka wasaaradda imka eegto halka ay isku wareysan soo jeedkeeda waxa ku jira in hay'ada dawladdu kir ku jiro lacag dawladeed ay ku baahan marka anigu shakhsiyan waxa aan rumaysanahayba inaanay dawladdu uga baahnaynba inay iibiso dhuldegudu iyadu u baahan tahay dhuldegudu ilaashato xafiisyada dawladda laga dhiso oo mustaqbalka loo hayo oo dee la ilaaliyo ay si guud haddii aynu sheegno marka danta guud la iibinayo welibana dhul oo kale nidaamkee ayuu sharcigu jideeyay in loo maro walaalaad badan mahadsan tahay dhulka danta guuda marka la iibinayo waxa ugu horreeya in procurement process la mariyo waxa weeyaan habka iibka loo mariyo waa in wixii la sheego ummadda loo sheegay in la iibinayo waa in dawladdu sheegtaa qiimahay ku iibinayso waa in ganacsatadu u sinaataa waa in guddida iibku ka qabtaan codsiyada waa in wakhti jiraa u dhexeeya wakhtiga lagu dhawaaqay iyo wakhtiga la iibinayo waa in inagu dee imika waxaanu joognaa dunida casriga oo tvyadii jiraan websaydadii jiraan waa in shaashada haddee lagu qabta oo ummadda inta ganacsato halkaas soo fadhiisto la yidhaahda dhulkaasaa la iibinaya qiimahaas ku bilaabmay dabeetana ganacsadaha kale waan ku daray ka kale waan ku daray dabeetana halkaasi transparent dabeetana nidhaahna شركة هبل بقى يبستي وقيمها عين كاس في يبستي كده بدو رد دفقة وفافا يساعد ترى هذا دخل جار نقص حرارة وحنا كده عند الله مشاهد كي بنا جاي هذا كان أصلاً أنا واحد كلام عمرك إن دكان اللي بدو رد مصر حياة إن دون إن إنه ده هو ده هذا مصر ترانسبرن وده فرنا لكن مركب حلقة أنا يدو أباك وي هذين ندبو تحرى عنه تاريخه يلا يسقرتها نظامك لدوان oo dhinaca dawladnimadaba Soomaaliland soo maray bal maxaad ka xasuusataa dhulkii kala duwanaa ee dawladahaasi Soomaaliland soo maray iibiyeen walaal horta dhul badan baa jiray oo aad u badan iyo guryo badan baa la iibiyey dawladaha kala dambeeyey midba mar bunbay wax iibinaysa India Line-ka ka mid ah iskuullo fara badan oo qaarkood ah jira wax laga iibiyey India Line-ka ugu weyna horta oo berigii dawladda ay riyaal ee bilowday hawshaas India Line-ka ugu badnaa halkaas aan filayaa iyo qaar kale oo badan oo aan deemka xasuusnayn ma garoomaa jirayaan xanaanooyin baa jiray wax badan baa haddayna maanta liiska dib ugu yaro noqon jiray waxaas oo dhan badankooda nidaam sharciya
أو صح الله مري وحلي إن كان عصام ليس كسي لعك فرقود كودهم لقى شوي مركها تهورنا خلاص بينو سرنا تان خلاص تصوص أو تهدي سما يسنا وآخر مركز سين وقح نتاعي نور حوله ومدة يلا دا دادني مركز اللي يبين يو نظام شرعي أنا هلا عمر قيمة هيو قلمان هلو يبي وما دنا هلا شيء يوم حا قرن هو بهلو يبي يوحي موجود هنا لكن سواها وجوا وين إدل كادن تجود الدتك كده حيا لو يبنيه أنت بضل محدو صواين سام حمد and ولا الغرطة دي وهي ربنا ما دعي كره لكن ولي ما عطى وهاي أرتوا حوالا جاي يا بابا إن إن دنا شخصي ودعي كرتها وهدعي كرتها إن دتك حرام دولت إسكا قاتم ودعي كرتها وهي ربنا ما دعي كره لكن مركا أي تهاي محلو يبيه أنت أمري الصحة يروح لو يبين كراه ومرك بجت كيرا له مرك دوري دو فيزيت كشو وحاسة دي لو يبين مرك شرع اللي يجي ده تلا لو كاو كاب لو قصة مهمة يعني لكن إن ده تلا إنه مش يجنو معطى أنا مرك دوري نين وعد إنه هم ده يعني طيب إن وضم عصام تمام حمود قبل قبدي برنامج كنا نشوفنا فرينتي مرتدى حضرنا إن ولا الأذية ده وضم عصام تهاي إن أنت أرتا قرنك جوليت سومالي وجودهن وحنو لتشيني هناك إن وحنا فرينت عندي رأي وحوي دول النبيذ الواحد بعض تاع accountability transparency وحوي ده فرنان يسلا سات حتى إنه كده ده إنه قرنهان إني نده فرنانه هو حسابتني إنه يمكن نده فرنانه يسلا حسابتني كين هي إذا دول دنو هو جسمه وح نقرنا قرن سمعل هذي تحسي اللي وياه نقول مين قرن سمعل قرن كربتي له سماس ولو إذا يو مالجين تيسو هوسيسو een xilka dawladda uu leeyahay sumcad fiican aan ku lahayn taasina ma qorin marka weyn in xoojinaa hay'adaha dawladda oo inagu xoog saarayna isla xisaabtanka iyo dafnaanta masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ayaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121